بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaanu halkan hambaliyo iyo bogaadinba uga soo diraynaa daaran 22 guurida ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax banaanida Soomaaliland dhammaan shacbiga reer Soomaaliland meel ay joogaanba gaar ahaan qurbo joogta si gaar ah waxaanu hambaliyadan iyo bogaadinba uga soo diraynaa shacbiga reer Soomaaliland ee ku nool dalka Sweden gaar ahaan magaalada Norrköping oo ay cajaladani toos ugu socoto waxaanu leenahay ilaahay sanadkiisa sanado badan oo dambe ilaahay inagoo caafimaad qabno bad qaba ha isku kaansimo inagoo xaqiijinay guulo hor leh oo aan ku soo kordhinay intii badnayd aynu soo xaqiijinay markii aynu ku soo jirnay halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran iyo intii ka dambeysay ee 22 sanadood ahayd waxaanu ka hadlaynaa waa May 18 oo ku suntan maalintii la soo noqoshada madax banaanida Soomaaliland waxay ka soo bilaabmaysaa waa 1991 iyo magaalada Burco oo laba dhacdo taariikhi ay ka dhaceen waxaan jeclahay inaan idiin sheego qoladiina reer Norrköping ee fursad u heshay caawa inay cajaladan daawato in nolosheeda mar aan soo booqday Norrköping 1998 aanu malaynayo bilihii November ayay ahayd xilligii qaboobaha anigoo ka yimid Helsinki dabeedna halka maalin waxaan marti u ahaa xafiiska immigration-ka gabadh madax u ahayd xafiiska marka ka yimidna Grand Hotel niman bay u soo dirtay Grand Hotel bay iga qadaysiiyeen meel yaro barxadoo tareenka aan suugaynaan cabaar fadhiisanay dabeedna tareenkan dib u soo noqday aragu intaas uu yahaa waqtigaas oo Stockholm iyo Norrköping iyo magaalada Uppsala laakiin tii aan nasiib u helin inaan magaalooyinka kala tago marka 1991 magaalada Burco laba dhacdo ayaa ka dhacay oo ay sabab u ahayd halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee 10 sanadood soo socday ee ku soo afjarmay bilowgii bishii February 1991 marka hore February ayaa shirka dhacay magaalada Berbera oo ay isugu yimaadeen SNM iyo hoggaankeedii waa gudoomiyay guddiga fulinta xubno ka tirsanaa golaha dhexe taliyaasha ciidamada iyo odayaal dhaqameedyo ka socday beelihii Somaliland beelihii markaa degayay goboladii loo oran jiray waqooyi galbeed oo inta aan Somaliland la bixin dabeedna waxa lagu ballamay in nabadana la adkeeyo bisha April 2020 la isugu yimaado 27 April la isugu yimaado Burco guddi qaban qaaba ayaa la sameeyay dabeedna shirkaas loo baxay may suura gelin in la shiro 27 April laakiin shirkaas wuxuu furmay 5 bishii May 1991 waxaanu dhamaaday 8 bishii May 1991 waxa lagu suntay ama loogu wanqalay ama loogu magac daray oo loo bixiyay shirkii walaaleynta beelaha waqooyi oo ay isugu yimaadeen ergooyin ka socday laasqori laga soo bilaabo ilaa Saylac badda ilaa Hawdka dabeedna 6 gobol magaceeda lagu joogay beelaha Soomaaliland oo dhan baa joogay saasa waxa ku bilaabmay shirka waxa ka soo baxay 6 qodob 6 qodob waxa ugu mudnaa in waqooyi loo sameeyo maamul gaar ah oo aan koonfur dambe waxba la wadaagin 6 qodob waxa aan go'aamo ka soo baxay shirka walaaleynta beelaha waqooyi ee guurtida ma ahayn marka guurtidu ma ahayn hay'ad sharci dejineed ma ahayn hay'ad la talineed baa ahayd SNM dabeedna qodobadaas iyagoo tala bixinayay tagayaan kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee SNM oo 8 May wixii ka dambeeyay ilaa June bilowgeedii isaguna ka socday magaalada Burco si caadi ah ayuu ajandaha u galay dabeedna ajandayaasha halkii uu ku lahaa ayay soo jeedinaha 6 galeen ajanda waxa ugu horeeyay marka quraanka lagu furo warbixinii guddiga fulinta la dhageystaa marka kadib ayaa ajandayaasha lagu hagaajiyay dabeedna waxa dhacday in odayaashii guurtiduna ay dhibsadeen ajandu halku galay oo maalin walba oran jireen miyaan laga doodin qodobadii markii dambena xamaasad baa kacday xamaasad hubaysan oo ciidamo ka soo ambaxay magaalada Berbera oo technical wata ay yimaadeen goobtii kuwii burcana ay ku biireen dabeedna ay yiraahdeen hal lagu dhawaaqo imika madax banaanidii dalka marka magacna mu jirin laakiin inuu dal madax banaan yahay
hadda lagu dhawaaqo waa 18 salaad casar baan ka soo baxnay markaa Ibrahim Migaag Samatar naxariista janna Allah siiyo ayaa dadkii buuqayay hoolka dibadiisa kula hadlay dabeedna way aamusi waayeen nin Maxamed Daahir loo jiro chief caaqilaha reer Burcaha waa Allahu akbar markay aamuseen Ibrahim gaari kare sidaa fulo mikrofoonka yar ee gacanta ayuu kula hadlay dabeedna wuxuu yiri hal la sugo intuu shirku go'aamadiisa qaadanayo saasaan hool ku galay oo daaqadaha tuman markaas xusuusteedii waxay noqonaysaa golaha dhexe markaa shirayay 99 buu ahaa dabeedna 1960kii waxaan filayaa isla dhowr iyo 20kii Abriil inay ahayd markii baarlamaankii 33ka maxkamadda goodirka ku shirayay laga hadlayay midnimadii la sameeyay ama isku darkii ama Israa'iil la sameeyay Soomaaliya inay nimankaasi xidhnaayeen laba gooc cad iyo shaar madow dabeedna dumar daamursitay ay dibadda taagnaayeen daamurka ay marinayeen nin kastoo ka soo horjeesta in xamar la israaco dabeedna nin kastoo daamurkaasi maro guuyisu madoobaado ay dadku shiidaan dabeedna sidii way 33 maalintii isugu raaceen in Israac iyo isku dar lala sameeyo Soomaaliya oo afar maalmood kadib xoroobaysay iyadoo ereygan midnimada markaa loo dhigtay marka ay shantu isu yimaadaan in la yiraahdo Soomaaliya midowday sidaas heesii 60kii ugu suntanayd Israac iyo isku darkii laakiin taanu ereygan midnimada la yiraahdo u jirin oo soo baxaya 1991kii oo ka soo baxaya qoladan Remote 1991kii casarka galabta 18 Mayna isla tiiteedii baa dhacdo 33kii Maay 99 ku shirayay meesha oo markaa aayaha Soomaaliland ay ahayd inay go'aan ka qaataan ayaa halkii fadhiistay dabeedna dadkii halkii tuman oo markan aan daamursan hubsitaa ayaa halkii daaqada soo taagay saasoo Cabdiraxmaan Axmed Cali gudoomiyihii ururka SNM oo markii dambana noqday madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dhawaaqay dadkana ugu bishaareeyay in Soomaaliland ay noqonayso dal madax bannaan sida ayaa lagu aqoonsaday 6 qodob ee guurtii soo jeedisay dabeedna waxa laga dooday maxaa loo bixiyaa jamhuuriyaddan cusub aynu imika yagleelayno magacyadii Soomaaliland ba kamid ahaa Puntland ba kamid ahayd waxaan xasuustaa nin baasha la yiraahdo Ra'iisul Sacuudi Arabiya oo dadkii qurbo joog ah ee SNM taakuleen jiray guddiga kamid ahaa aan filayay inuu dhintay naxariistii janna Allah ka raabiyo isaguna inuu soo jeediyay shan karoon loo bixiyo oo dabeedna dad kii meesha fadhiyay mid kamid ah dabeedna dadkuna maxay noqonayaan siyaasad dabeedna labada magac ee Puntland iyo Somaliland codka loo qaaday waxaana ku guuleystay Somaliland iyadoo dastuurkii SNM raacayo waxa la isku raacay oo la go'aansaday in dalkan magaciisu noqdo Jamhuuriyadda Somaliland in dib loogu celiyo xaaladii sharciyeed ee 26kii Juun 1960kii in uu yeesho dawlad madax bannaan in gudoomiyaha SNM sidii dastuurku ku taalay horta waxa la xaqiijiyay in labada sanadood ee ugu soo horeeyay ay noqdaan laba sanadood oo ku meel gaadha iyadoo dastuurka SNM la raacayana labada sanadood ee ku meel gaadhka ay dalka ka taliso dawlad ay SNM madax u tahay sidaa daraadeed gudoomiyuhu ku noqonayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudoomiye ku-xigeenkuna ku noqonayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland isla markaas waxyaabihii go'aamadii muhiimka ah meesha ka soo baxay waxa kamid ahaa in golihii dhexe SNM oo 10 xubnood ka haystay lagu soo daro beelihii aan ka tirsanaan jirin SNM oo iyaguna xubno golo dhexe ay noqdaan dabeedna dhowr lagu soo daray waxa inta la raaciyay kale markaas in golaha dhexe SNM uu isla markaana ahaado golihii sharci dejinta ama majliska taasiisiga Constituent Assembly ee Jamhuuriyadda Somaliland shirkaasi wuxuu ku xidhmayaa Juun magaalada Burco waxaana loo ballamay in qaybtiisa labaad lagu sii ambaqaado maxkamadda goodirka ee Hargeysa oo dib uga furmay November 1991kii waxaaladii ay ku timid 18 May 20 guuridan aanu dabaaldegayno hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa kaga baxaya waxa weeye fariin aan idin soo dirayna idinka marxaladda maanta la marayo oo taariikhdu tahay 2013 in waayo cusub uu ka abuurmay geeska Afrika ama dalkii la isku oran jiray Soomaaliya waayaha cusub wuxuu ka soo bilaabmayaa bishii February 2012 markii London la isugu tagay ee markii ugu horeysay waxaan wada hadallada la yiraahdaa ay bilaabmeen dabeedna dawladihii beeshii caalamku dabcan waa dadkan reer galbeedka Ingiriiska iyo Hormuud ka yihiin Mareykanka iyo
dabeedna ay dowladdii sheekh shariif ku qasbeen in muddadii kumeel gaadhka ahayd ay dhammaato dabeedna la dhiso maamul cusub maamulkii cusbaa ay aqoonsi siiyeen ay xaqiijiyeen oo yidhaahdeen muddadii kumeel gaadhka ahaydna way dhammaatay dabcan muddada kumeel gaadhkii adduunyadu way ka simantao qawaacid iyo formulooyin bay leedaho si ay muddo kumeel gaadhi dal uga dhammaato waa in dastuur qabyaa la helaa waa inuu baarlamanku ka doodaa waa inay dadku ka doodaan falanqeeyaan waa inay afti ku ogolaadaan waa inay axsaabi timaadaa waa in dowlad la doortaa madaxweyne la doortaa dabeedna xukuumadi samaysantaa sidaasay kaga baxaan dalalkan xaaladaha kumeel gaadhkaa ku jiraa dabeedna iyagoo isla malaa waxaa kusoo degdegi doontaa in mashaakilka soomaaliya iyo nabadgelyadu darradu ka taagan ay dhammaato ayaa waxay bixiyeen aqoonsigaas waxay bixiyeen hubkii ay fasaxaan waxay bixiyeen cunaqabantayntii oo laga qaado xalay baanu daawanaynay telefishinka warkii dabeedna safiirkii kuuriya ayaa waraaqihiisii aqoonsiga u dhiibayay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu kasoo daadegayay gaari beebeeya markaa sheekanagu maaha dee sawirku shaashadda ayuu ku yaallay inuu gaari beebeeya kasoo degay maalintii ka horreysana safiirkii kanada ayaa waraaqihiisa dhiibayo maana aragay isaguna waxaan u malaynaa inuu beebeegaasun kasoo degay safaaradda ingiriisku safaaraddu meesha ka furtay airbortkii ku taallaa waa container wadaarka yaallaa xaaladda caynkaasa aqoonsi la siinayaa xaaladdan aanu ku jirnay eenu labada jeer madaxweynaha dooranay eenu labada jeer golaha deegaanka dooranay eenu mar baarlamanka dooranay eanu dastuurka aftiga u qaadnay ayaa la iska dhintaraya xaaladana markaa waxay qasbaysaa inay isku duubnaataan oo midowdaan oo u midowdaan sidii ay somaliland aqoonsi ku heli lahayd qarannimo buuxda ay ku heli lahayd fagaaro kasta looga daafici lahaa markaa intiina north shopping joogtaa iyo intiina sweden joogtaa iyo intiina yurub joogta iyo intiina maraykan joogtaa annaga qaybteeda gudaha joogtana wixii dadaala eena fuulaa wuuna faran yahay sidaasaa la doonayaa dad iyo dowladba in la isugu duubnaado sidaasaan idinku soo hambalyaynaynaa maalintana aa ugu daraysaan maalmaha ciidaha annaga hargeysa sidaasay ka tahay burco sidaasay ka tahay boram iyo laascaanood sidaasay ka tahay shaashadaha ka daawan doontaan ciyaalku wayna weydiinayaan imika 4 jirkii 3 jirkii baranayaan tu tiraahdo waa maalintii siiraanyo ciyaal yidhaahda waa maalintii madax banaanida iyo laakiin intii imika heestii astaantii calanka iyo isla baranayaan maalintaas oo ay ku darsanayaan maalmaha farxadda ay fasax yihiin ee iidaan ay ku oranayaan goormaan naloo imanayaan la kaxaynayaa idinkana sidaas leeyahay idinka rajaynaynaa midnimaan idinka rajaynaynaa dee dalka waa u maqantihiin wixii aad soo tari karaysaana inaad soo tartaan baa idinka baahayo haddii halkan ururintiina iyo sugeyntiinu ay ka suurtoobi weydo inay idinkaba idinka timaado weeyo dee bishii $1 qofkii hadduu meel u dhigo waddanka wax badan bay taraysaa sidaa iyo nabadgelyo iyo xaflad wanaagsan hambalyo iyo bogaadin